maxkamadda sare ee maamulka puntland ayaa xukunno dil ah ku riday rag loo haysto inay dilal ka fuliyeen qaybo ka mid a maamulkaasi. Raggan ayaa gaaraya ilaa iyo 7 nin, waxaana lagu eedeeyey inay falal amni darro ka geysteen magaalooyinka maamulka puntland, iyadoona horay raggan ay ugu xukuntay maxkamadda dil toogasho ah balse raxfaan ay ka qaateen dib loogu dhigay maxkamadeyntooda. xukunka maxkamadda ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyey gaashaanle dhexe Kennedy Disaaq. shoor maxkamadeed kadib maxkamad sare ciidamada qalabka sida marka u caddaatay in dambi dhacay kuwa galanayay rafcaanlayaasha xukumanayaasha kale ah maxamed cali kalaay nageeye muuse macow maxamed maxamuud axmed cumar cali ibraahim nuur shucayb cali jareer maxamed cabdulaahi abkow cali maxkamadda sare waxay aayaday kuna raacday xukunkii hore ee maxkamad darajada koowaad simadiisu tahay maada ka isbaara aqyaasa isbaara daca isbaara ga isbaara mudug iyo caan isbaaro eber hal 1938 2020 isbaaro 2021 ee la qoray 2019kii bishii shanaad 2021 nuxurkeeduna ahaa dil toogasho ah. maxkamadda waxay u cuskatay xeer lambartan qodobkiisa 2aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. wabillaahi towfiiq. maxkamaddan waa xarunta wabillaahi towfiiq. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. cumar guux warbaahinta city.